kulan waxaan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada qodobada ugu door karoon warka caalamka ee hiiraweyn waxana kamid ah gudoomiyaha baarlamaanka ee dalka Djibouti oo qodobad maanta ka horjeediyay golaha shacabka ee Soomaaliya ciidanka booliska gobolka Mudug oo qabtay kadibna burburiyay qamri gaaraya 796 dhalo ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo xarun ugu diyaarinayo qoraalka qorshaha isbeddelka qaranka kormeer ku tagay maanta gudoomiyaha gobolka Banaadir oo si adag uga hadlay waxyaabaha sababa shaqo la'aanta guud ee waddanka ka jirta ee dhalinyarta haysata. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa Iran oo mar kale war cusub ka soo saartay weerarka ay ku qaaday Yuhuudda Israa'iil. Qodobadaasi kuwo kale ayaa idinkugu hayaa ee ku soo dhawaada warka caalamka. Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaasoo aad ka heli kartid $50 ilaa iyo $100. Haddaba macaamil ku shuban $50 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1/1 afar gees. Airtime xidig 200 afar gees. Reseller xidig 300 afar gees. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna la isku halayn karo. Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, haddii aynu ku bilowno, gudoomiyaha baarlamaanka ee dalka Djibouti ayaa maanta khudbad ka horjeediyay golaha shacabka ee Soomaaliya. Waxaa ka waramaya wariyahayaga Muuse Cali Xirow. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Madobe oo weelinaya gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdullaahi Abshirow ayaa shir gudoomiye kulan ay yeesheen xildhibaanada golaha shacabka. Kulankan oo marti ku ahaa gudoomiyaha baarlamaanka waddanka aynu walaalahan nahay ee dalka Djibouti iyo wafdi uu hoggaaminayo xildhibaanaha oo ka tirsan baarlamaanka dalka Djibouti, gudoomiye Sheikh Aadan Madobe oo kulanka fure ayaa ku dhiirriday xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada dal iyo kaalinta dowladda Djibouti ay ku leedahay dib u dhiska iyo sidoo kale horumarinta dowladnimada Soomaaliyeed. Gudoomiyaha Aadan Madobe ayaa kaga mahadceliyay gudoomiyaha baarlamaanka dalka Djibouti iyo wafdigiisa booqashada rasmiga ay ku yimaadeen Muqdisho iyo sida ay u aqbaleen casuumaadda uu diray. Baarlamaanka walaalaha Djibouti iyo wafdi ballaaran uu hoggaaminayo marka maanta ajendadan wuxuu ku kooban yahay soo dhaweyntiisa iyo hadal jeedintiis inaan maaragtay aan dhageysano soona dhoweyno. Madan gudoomiye soo dhowow, adigoo weftigaaga runtii aad iyo aad farxad nooga tahay maanta 30 bisha 12 2024 inaan kugu soo dhoweyno xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee baarlamaanka 11-aad. Waa munaasabad aad iyo aad noogu weyn. Madan gudoomiye, baarlamaankan hadda jooga baarlamaanka 11-aad, waad ogtihiin dhammaanteen maaragtay yani walaalaheen Djibouti wixii Soomaaliya ka jiray taariikhiyan uma baahnid in laydinku sheekeeyo. Yani dalka Soomaaliyeed waa dal runtii muddo dheer 30 sano ah dhibaato ku soo jiray. Baarlamaanka 11-aad ka hor 11 baarlamaan kale ayaa la soo maray ka hor burburkii iyo kadib markii la isku daro intaas la soo maray. Baarlamaan kastana waxbuu dalku soo qabtay, meel uu soo gaarsiin jiray, meel uu soo gaarsiin jiray. Kadib waa tii burburka ku dhacay 1990-yadii dalka Soomaaliya, kadib aas-aaskii dowladnimada dib u yegleeristii. Wax qarsoon ma aha walaalaheena Djibouti, taariikh iyo qiimaha iyo ay ka qaateen mad la iloobay ma aha dib u aasaasadii Jamhuuriyadda Saddexaad ee lagu soo dhisay carta. Waa maaragtay walaalaheen Djibouti ay martigeliyeen oo ugu horeeyo madaxweyne Ismaaciil Magaale iyo dhammaan shacabkaas adigoo waagaas adiga ra'iisul wasaare ahaa. Marka ilaa waqtigaas laga soo bilaabana maalinba tallaaba la soo qaadahay, tallaabo
dhibaato badan iyo burbur badan la soo maray maanta alxamdulillaah ilaahay baan ugu shukriineyna yaani isbeddel badan ayaa dalka ka jira inkastoo wili ma artay aafaartii burburkii iyo argagixisadii raadkeedii wili tarmin laakiin haddana waxaa la dhihi karaa shacabka soomaaliyeed maanta yadadiil aad u fiican iyo rajo aad u wanaagsan ayaa u muuqda isbeddel ayaa dalka ka yimid heer aan soo xasuusano walaalihii iyo saaxiibmadii intaan burbur ku jirnay waxaana la soo qabtay aan dib u eegno aan dib u xasuusano aan bilaabno inaan dalku ku casuumno oo guddoomihii intaan maaragtay fadhigan u socday ugu horreeyey oo aan ku casuumno haranta idinka nasiib u helay waan wax naga mudan tihiin xaqiiqdii. Dhanka kale guddoomiyaha golaha shacabka dalka Jabuuti oo isna ka hadlay ayaa u mahad celiyay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dadka shacabka sida ay u soo dhaweeyeen. waxqabadka iyo taageerada aan walaalaheenna Soomaaliya ka helnay waqtigii gumaysiga kuwaasoo afi adinba waxay noo suurta geliyeen inaan noo furo albaabada hay-adaha caalamiga kuwaasoo waqtiyo dheer naga xidhna. Waqti aan saa usii fogayn oo labadeenna shacab wala xasuusanayaan waa markay jamhuuriyadda Jabuuti u gurmatay walaalahooga Soomaaliya oo waqtigaa ku habsatay colaado isdaba joog ah oo khatar geliyay jiritaanka qarankii Soomaaliyeed. Waxaan filayaa inaad fahanteen waxaan halkan ka milicsanayo. waxaan rabaa inaan isdul taago heshiiskii ama heshiiskii nabadeynta Soomaaliya ee carta kaas oo dhidibada u taagay dib soo noolaynta dib u curashada ummadda Soomaaliyeed. Mesdames et messieurs, honorables parlementaires, en vous souvenant de ce moment charnière qui marque l'histoire, une fierté inconsumérable nous remplit d'autant qu'à cette époque, nombre d'entre nous y avons participé également à des degrés différents. Comme ambassadeur de mon pays en Éthiopie, à l'époque de ce tournant glorieux, je suis un témoin privilégié des péripéties des chantiers colossaux réalisés par mon pays et je tiens à rendre hommage devant l'histoire du rôle incontournable de l'initiateur de cet élan de la compassion fraternelle, son Excellence Ismaël Marguéné. markaan dib u milicsanno waqtiyada aadka u muhiimka ah ee ku asteysan ama ku calaamadeysan taariikhdeenna waxay nagu abuureysaa han weyn iyo kalsooni aan qiyaas lahayn. waxay taasi dib noogu cusboonaysiinaysaa ama dib u xasuusanaynaa dadkii sida si hagar la'aana uga soo shaqeeyey qaybahaas. shirki markuu dhacay shirkii carta ee nabadeynta Soomaaliyeed, anigu waxaan ahaa markaas safiirka jamhuuriyadda Jabuuti u jooga dalka Itoobiya, waxaana ka mara kacayaa shaqada hal abuurka leh iyo baaxadda aadka u weyn leh ee ummadda jamhuuriyadda Jabuuti u fidisay dalka Soomaaliya. waxaana aad halkan ka jecelahay inaan ka sheego dowrka lama huraanka ah uu madaxweynaha dalka jamhuuriyadda Jabuuti madaxweyne Cusmaan Ciid Cumar Giila ka geystay nabadeynta Soomaaliya. Je précise au préalable que fermement attaché à la fraternité et solidarité jibouto-somalienne, le président Guélé avait engagé la République Djibouti dans son accession à la magistrature suprême dans le cadre d'une stabilité d'une paix durable en Somalie. Jusqu'à la veille de la conclusion solennelle d'une réconciliation somalienne longuement souhaitée et attendue, le chef de l'État djiboutien soulignait ciidamada booliska ee gobolka Mudug ayaa burburiyay in ka badan 700 oo dhalooyin qamri ah sida uu ku waramayo Cabdiqani Cusuble. ciidanka booliska gobolka Mudug ee qaybta Puntland ayaa maanta magaalada Gaalkacyo ku burburiyay ku dhawaad 8 dhalo oo ah maandooriyaha nooca loo yaqaan qamriga. goobta burburinta iyo sidoo kale maxkamadeynta ayaa ka dhacday duulaadka magaalada Gaalkacyo, waxaana sidoo kale tahay maxkamaddu sheegtay in aanan loo dulqaadan doonin maandooriyaha la soo guliyo gudaha magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan Puntland. maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo oo ka kooban garsoore Xuseen Abshir Cismaan iyo kaaliye Sadiiq Saacid Yuusuf waxay ku dhawaaqaysaa galdacwadeed ciqaab ah
oo lambarkiisu yahay 108 oo eedaysanayaalka yihiin laba nin oo maqan ah gaari nooha ah silfara oo taariikhdiisu tahay QV 601 kuwaas oo ku eedaysan qodobada 4aad 5aad iyo 10aad ee xeerka la dagaalanka maandooriyaha dawladda Puntland ayna dhibana ka tahay dawladda Puntland iyo shacabkeeda isla markaana uu goob joogay xafiiska xeeraanta gobolka Mudug sababta xukunka maxkamaddu markay aragtay eeda xafiiska xeeraanta markay aragtay gaariga nooxada ah taariikhdiisu tahay QV 601 markay aragtay khamriga maxkamadda la horkeenay kaas oo dhan 796 dhala oo khamri ah markay aragtay inay baxsadeen nimankii waday gaariga lagu soo qabtay khamriga markay aragtay qodobada 4aad iyo 5aad iyo 10aad ee xeerka la dagaalanka maandooriyaha dawladda Puntland markay aragtay gabagabada iyo codsiga xafiiska xeeraalinta sidaas darteed maxkamaddu waxay u xukuntay gaariga nooxada ah ee taariikhdiisu tahay QV 601 dawladda Puntland sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa in la burburiyo khamriga ka kooban 796 dhalo oo khamriga ah isla markaana lagu burburiyo goob fagaara dadan meesha taala oo laga soo qabtay magaalada Koonaheeda bishii 28-keedii annaga waxay noo tahay kabooli ahaan de shaqooyinkayaga mid ka mid ah weey waa lagu maqan yahay waa la raadinayaa waa la qabanayaa waan fulinaynaa hadii lahayd aad baan uga mahadcelinayaa cid kasta oo qayb ka qaadatay kuwa xogta keenay kuwa xoogga aan ku fulinay aan u dirnay iyo kuwa xukun ku riday iyo kuwa xafiday ee istoorada ku hayay waqtiga maaragtay la qabtay intii ka dambeysay intaba aad baan uga mahadcelinayaa ciidamada waxaan farayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay ka howlgalaan khamradan kuna diriraan kuna qabtaan cid kasta oo ay fursad u helaan ama ogaadaan qolada xogta bixisan waxaan leenaa waa maasantiin ayagana sidoo kale aan u soo dhaweynaynaa waxaan waxay cid tarayaan ma jiraan waa wax khasaare ah weeyaan dadka iyo dalkaba khasaare u ah ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa kormeer ku tagay xarunta lagu qorayo qorshaha isbeddelka qaranka sida uu ku faahfaahinayo warkan cabdiraxmaan axmed maaskaro ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane xamse cabdi bare ayaa kormeer shaqo ku tagay xarunta diyaarinta qorshaha isbeddelka qaran ee 2025-2029 oo si habsami leh uga socdo xarunta hangarka fasiyoone ra-iisul wasaaraha ayaa warbixin ka dhigaystay khubarada ku howlan qorista qorshaha isbeddelka qaranka ee 2025-2029 wuxuuna kormeereshay baarada kala duwan ee shaqadu ka socoto isagoona ku ammaanay howsha muhiimka ah u haya qaranka ra-iisul wasaaraha ayaa intuu ku sugnaa xarunta waxa uu ka qayb galay dood wadaag wax ku ool ah oo yeesheen wasaaradda caafimaadka dhaqaatiirta iyo ganacsatada kaasoo looga hadlayay muhiimadda ay leedahay in qaybaha kala duwan oo bulshada ay door ka yeeshaan diyaarinta qorshaha isbeddelka qaranka ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in xukuumadda hoggaamiye dan qaran ay danaynayso in dalkeena loo jeeyo dhanka horumarka tayeynta hay-adaha dowladda iyo nidaamka casriyeynta wax badan ka bedeli doono qorshaha la doonayo ee qaranka lagu horumariyo mudane xamse cabdi bare wuxuu inta raaciyey in dib u eegis lagu sameyn doono dhismaha iyo sharciyeynta hay-adaha fulinta si dalkeenu ula jaanqaado dunida horumartay iyadoo qorshuhu yahay in xukuumadda dan qaran ay dalka ku hoggaamiso wax qabad muuqdo bulshada u riyaaqdo waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta anoo joogo xaruntii weyneed 16-kii bishan ilaa iyo hadda uu ka socday qorshaha isbeddelka qaranka ee khaasatan sheybaaradii ama laababka waxaa la dhahayo oo ay xukuumadda iyo wasaaradaha oo dhan wasaaradaha dhan ay ku midaysan yihiin shaqadan inay qabtaan ayaan maanta joognaa waa guul kaleento qorshihii laga gaarayo qorshahan hal sano soo socday bishan hadda aan ku jirno iyo bisha soo socotana waxaan ka shaqayn doonaa inaan laababkii iyo issueska iyo qadiidaha waaweyn meeshii lagu karkarinayay shaqaalihii dowladda qeybaha kala duwan ee sektarada halkaana maanta lagu kulmay maalin kastana shirarkan waa socdaan marka laga reebo maalinta jimcada ah maanta waxaa noo imaaday oo soo booqday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya ra-iisul wasaare xamse mar kastana dee wasiiradana si joogtay noogu imaadaan maalin kastaba 2-3 wasiiraa soo booqdo kulankan marka wuxuu ahaa booqashadiisa wuxuu ku saabsanaa halka uu maraya horumarka qorshaha isbeddelka qaranka meesha uu marayo waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dee shacabka soomaaliyeena inay ogaan aan rabnaa si qorshaha dalka loo dejiyo shaqada galayso iyo energiga galayo iyo aqoonta galayso iyo khubarada adduunyada kale aan ka keensanay
iyo sida ay isku dambe dhacsan tahay halka meesha uu maray aad iyo aadan horumarka soo far intuu socdo ugu faraxsanahay waxaan rajaynaynaa in arintani gaarto December 31 ka hor inuu soo baxo qorshihii oo dhameystiran oo 5 sano ah sanad kastana waxa la qabanayo iyo sida loo qabanayo iyo kharashka ku baxaya ay inoo cadahay 2025 ilaa 2029 meeshan waxa ka soo bixi doona programyo markii hore inta si guud loo qiimeyn jiray ama loo qaban jiray oo hadda si more takhasus iyo talo iyo aqoonteeda la fadhiisiyay qubaradeeda la fadhiisiyay qorshaheeda ay qoran tahay ay kharash gareysan tahay ama kharashka ku baxay ay cadahay arintaas marka waa mug aad iyo aad u weyn ba halkan ka socdo sharaf iyo karaamo waxaan u soo jeedinaynaa dadka qaybaha kala duwan aqoonyahanada ah ee wasaaradaha ka socda wasiirada maalin kasta si joogto u imaada agaasimayaasha guud la taliyaasha ee qof kastaba ku mataqaanaa guushan qayb ka ah aadan ugu faraxsannahay ee booqashada maanta una soo muuqday wasaarahana dhiirigelin weyne waxay u ahayd tiimkii ka shaqaynayay habeen iyo maalin maalmahan oo soo dhaafna oo dhan ee jimcada biska nasanaya inta kale isbuuci lix maalmood ka mid shaqaynaya qodobadii gudaha ayaa daawateen dibaddana waxaan idinkugu hayaa diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa dhawaan weerar culus oo dhinaca cirka ah ku qaaday xarun militari oo ku yaalla Iran waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimashada dhaawac iyo burbur xarumo militari iyo sidoo kale hub wasiirka difaaca ee markaasi dowladda Iran ayaa sheegay in diyaaradaha Israa'iil ay isku dayeen in ay garaacaan labada awood weerar ee iyo difaaca ay leeyihiin militariga Iran sabtidii wuxuuna xusay in uusan qorshahaasi u suurtagelin yuhuudda Israa'iil kuna fashilmeen waxa uuna wasiirka difaaca dowladda Iran intaas ku daray ama u raaciyay dhanka kale xitaa haddii ay ahayd haddii ay markaasi shay dhaawaceen aqoonta markaasi loo leeyahay waa mid asal ah waxaana xitaa bedelnay mid ka mid ah nidaamyada difaaca maalinkii dib ayuu yiri wasiirka difaaca warkii caalamku agintaa daawadeyntan ku kulmi doona warkankiisa xiga sidaasi nabadgelyo.